kulanto wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan halkan waa channel-kana YouTube ka xulashada waa maalmo arbaca ah waana 29ka abril 2020 maantana daawadayaal qodobada wararkina ugu waaweyn waxa ka mid ah xiisad u dhaxaysa ciidanka dawladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo ka taagan xadka iyo dhaqdhaqaaqii ciidan oo halkaasii laga soo sheegayo dawladda Kenya oo hanjabaad culus u dirtay ciidanka dawladda Soomaaliya ku sugan degmada Balad Xawa Ahmed Madobe iyo xidig oo maanta ku laabtay magaalada Kismaayo kadib heshiiskii magaalada Nairobi madaxweyne waare oo amar degdeg ah sii gudoomiyasho gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha la dhaxay madaxa xisbiyada qaran oo warqad sir ah ku sheegay in xiriir uu ka dhaxay Nisa iyo Al-Shabaab iyo warqadaas oo aan xillin billa Soomaaliya oo lacago malaayiin doolar ku bixisay dib u dhiska taalooyinka sawirada uu ku dhagayay madaxweyne Farmaajo dawladda Soomaaliya oo xirxirtay dhalinyarada hormuudka ah barnaamijyada ka dhacay caasimadda askariga ugu horeeyay ciidanka AMISOM ee ka tirsan oo laga helay xanoonka COVID-19 Al-Shabaab oo fagaaro ku toogtay 3 ruux oo ay ku eedeeyeen in ay basaas u yihiin Mareykanka iyo macluumaadkii 3 qof ayaa ay gudbinay magacyadooda qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta kamid noqo saaxiibada joogtada ay ku xiran channel-kana subscribe ino dhig gambaleel kala taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo liba wararka gaarka ah halkan aan ku baahino hagaaga daawadayaal inta aad daawateen waxay ahaayeen wararkiina maanta kuwii ugu waaweynaa faahfaahinta ayaan gudageli doonaa hadduu ila raali ka noqdo aan ka hormar xiisada ka taagan xadka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga soo sheegayo wararka ka imaanaya xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale waxa ka taagan xiisad culus oo dhaxaysa ciidanka dawladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya waxaana laga dareemayaa deegaanka saansan ciidan iyo laba dhaqdhaqaaqyo military labada dhinac ay sameynayaan xiisadan oo dib u soo cusboonaatay ayaa timid kadib markii la sheegay ciidamo badan ka tirsan kuwa Soomaaliya ay ku sugeen ama u ruqansadeen degmada Balad Xawa duleedkeeda halkaas oo la sheegay in ciidamadu ay fariisiray ka sameysteen meel u dhow xadka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxana xalay la sheegay dhowr bam gacmeed lagu tuuray ciidanka militariga Soomaaliya u ruqansaday dhanka magaalada Mandheera oo fariisimo ka sameysteen wararka waxay sheegeen falkaasi ka dambeeyay ciidamada Kenya ayna dhankooda dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen xadka labada dal ayagoo saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi Kenya ay sheegeen in ay soo horistaag ku sameyn doonaan haddii ciidamada Soomaaliya ay u soo gudbaan dhanka magaalada Mandheera dhanka kale ma jirto hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dawladda ay ku sugan gobolkaasi godo gaar ahaan duleedka degmada Balad Xawa halka dhaqdhaqaaqyada ciidan laga soo sheegayo tan iyo wixii ka dambeeyay markii ciidanka dawladda federaalka ay kuba Jubbaland ay ku duulan tageen degmada Balad Xawa ayaa xaaladda degmadaas waxa la mid aad u qasan dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga soo sheegay waxaana duleedka degmadaas gaar ahaan magaalada Mandheera ku sugan ciidamada daacadda ah wasiirka amniga maamulkaas Jubbaland oo asan halkaas dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada Kenya ayaa xiriir dhow la leh maamulka Jubbaland waxa lagu eedeeyaa in ay agab siisay wasiirka amniga maamulkaasi oo baxsadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna sugan dhanka iyo Mandheera dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadan ayaa ah mid xadka laga dareemayo haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa saraakiisha Kenya la ugu hanjabayaan ciidanka Soomaalida waxayna sheegayaan in talaabo ay qaadi doonaan haddii ay ka soo gudbaan duleedka magaalada waa duleedka magaalada Balad Xawa inuu soo gudbaan dhanka Mandheera sarkaal oo hadlay ciidanka militariga waddankaasi Kenya warbaahinta gudaha ay soo qaadanaysay ayaa sheegay in talaabo military ay ka qaadi doonaan ciidanka Soomaaliya waa haddii ay isku dayaan inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan gudaha dalka gaar ahaan duleedka magaalada Balad Xawa ee gobolkaasi gado wararkii ugu dambeeyay Jubbaland ayaan eegina Ahmed Madobe iyo xidig ayaa ku laabtay magaalada Kismaayo kadib heshiiskii magaalada Nairobi ay ku wada gaareen xubnaha mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Ahmed Maxamed Salaam Ahmed Madobe iyo wafdu hoggaaminaya maanta dib ugu laabtay gudaha magaalada Kismaayo xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose wafdiga Ahmed Madobe ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha isbeddel doonka Jubbaland oo ugu horreeya Cabdirashiid xidig oo ku soo laabtay magaalada sidoo kale madaxweynaha Jubbaland wafdiga garoonka ku soo dhabay waxaa ku jira mas'uuliyiin fara badan oo golaha isbeddel doonka ka mid ah kuwaas oo hore kaga soo horjeeday dib u doorashada Ahmed Madobe Ahmed Madobe ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi halkaas heshiis rasmi ah kula saxiixday xubnaha ugu saameynta badan mucaaradkiisa wararka ayaa sheegaya in saacadaha soo socda madaxweynaha Jubbaland uu la hadli doono warbaahinta gudaha asaguna ka warbixin doona safarkii uu ku tagay magaalada Kismaayo iyo heshiiskii taariikhiga halkaasii ka dhacay heshiiskii wada gaaray labada dhinac dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnaha isbeddel doonka ayaa u muuqanaya mid beesha caalamka durbaayso dhaweysay taas oo culays badan ku ah dowladda federaalka oo maamulkan ay khilaafu kala dhaxay dowladda ayaa la sheegay in markale ay ku qasbanaan doonto inay la heshiiso maamulka Jubbaland oo
khilaafka la xalliyo dowladdu ay aqbasho natiijada dib u doorashada Axmed Madobe oo lagu doortay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana dowladda federaalka la sheegayaa in markan ay wajihi doonto culayska ugu badan ee arrintaasi. Waa hagaag qodobada kale warkeena ku jira. Waxaa qaybka iyada oo dalka Soomaaliya uu la daala dhacay xanuunka COVID-19 ayaa waxaana helay macluumaad ku saabsan askari ugu horreeya oo ka tirsan ciidanka AMISOM inuu ku dhacay xanuunka COVID-19 kaas oo laga diwaan geliyey gudaha dalka, sida lagu xusay warbixinadii ugu dambeeyey ay dowladdu ay soo saartay. Askari ka tirsan ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya waxaa la sheegay in laga helay xanuunka coronavirus ee gudaha dalka ku sii fidaya. Askarigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ka tirsan ciidanka AMISOM ee laga helay xanuunka COVID-19, wuxuuna u dhashay waddankaasi Uganda. Sidaan xogta ku helno ilo wareedeed oo muhiim ah aan lagu kalsoonaan karayno xaqiijin, askarigan ayaa ka howlgalay ka dhowaan magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo badan uu ka waday. Sidaan xogta ku helno xogta rasmiga ah ee ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma aysan bixin, laakiin waxa la sheegay askariyan muddo 6 bilood ah way si fasax kuna sugnaa gudaha dalka. Ila ka tirsan AMISOM oo diiday inaan magacooda aan adeegsano ayaa waxay noo sheegeen in howlgalka midowga Afrika uu qaadayo tallaabo caafimaad oo lagu xakameynayo xanuunkan si uusan ugu sii faafin ciidamada AMISOM ee kor u dhaafaya 20,000 askari ee ku sugan gudaha dalka. AMISOM ayaa xaruntooda ugu weyn ee dalka ay xalane dhaqdhaqaaqyo ka wada oo ku saabsan wacyigelinta iyo xakamaynta xanuunkan. Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxaa laga diiwaan geliyay xanuunkan 528 kiiso COVID-19, dhimashaduna waxay gaartay 28 qof, halka 19 qofna la sheegay in xanuunkan ay kasoo kabdeen ama ay kasoo bogsadeen bariga Afrika. Marka loo eego, Soomaaliya ayaa hogaaminaysa tirada dhimashada ee xanuunkan. Al-Shabaabna waxaa la sheegay in meel fagaara ay ku toogteen rag ay ku eedeeyeen falbasaasnima. Ururka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe shalay magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud fagaara ku yaala ku toogtay rag ay ku eedeeyeen falbasaasnima oo ku eedeeyeen inay la shaqeeyeen ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrikom. Ragga dilka Al-Shabaab u geysan ayaa tirahan waxay gaarayeen 3 dhalinyaro. Dhammaantoodba waxaynu ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen shirqo lagu dilay askari sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay bartilmaameysadeen diyaaradaha Mareykanka ee duqeynta ka fuliya gudaha Soomaaliya. 3 nin oo galabta lagu toogtay degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxaa lagu kala magacaabay jir Axmed Nuur Maxamed, Bashiir Maxamuud iyo Bishaar Axmed Cabdulle. Axmed Nuur Maxamed oo 23 jira waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku eedeen inuu indha u ahaa ama uu hagayay diyaarad daroonis oo Mareykanka ay duqeynay ka fuliso Koonfurta Soomaaliya. Bashiir Maxamuud oo 22 jir ahaa asna waxay ku eedeen inuu mas-uul ka ahaa duqeyn ay diyaaradaha Mareykanka ee Soomaaliya ka fuliyeen dalka, kuwaas oo lagu dilay sarkaal Al-Shabaab. Bishaar Axmed Cabdulle oo 20 jir ah asna waxay sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka Hirshabelle, isla markaana uu basaas u ahaa taliska Mareykanka ee Afrikom. Ninkan ay sheegtay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolkaasi Galgaduud ayaa ugu dambeyn qaadiga waxa uu sheegay in 3 ruux lagu xukumayo dil toogashaa, iyadoo badi la eedeeyo xukunada Al-Shabaab iyo kuwa hal dhinaca. Ma jirto qareenno difaaca oo loo qabta dadka ay xukumayaan Al-Shabaab. Qabaha dambe soo gaaray dowladda Soomaaliya waxa la sheegay inay xirxirtay dhalinyaro badan oo barnaamijkii ka dhacay Muqdisho hormuud u ahaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xirxiray 19 ka mid ah dhalinyaro ka qayb qaatay barnaamijyada Sabtidii ee todobaadka ka dhacay Muqdisho. Dadkan la xirxiray ayaa guryahooda lagala baxay, ayaa dhammaantoodba waxaa la sheegay in ay hormuud u ahaayeen baraha bulshada internetka ay soo geliyeen muuqaalada ka dhanka madaxda dowladda. Waxaana ku jira wakiilo soo dejiyey sawirka, waa dhalinyaro soo dejiyey sawirka madaxweynaha, kuwaas oo warbaahintu ay aad u hadlayeen muuqaaladaas oo baraha bulshada la geliyey. Sidoo kale xogtan helayaa sheegaysa in 19 ka mid ah dadka barnaamijka ka qaybgalay in guryahooda ay ku carreen, kuwaas oo markii dambe ciidamada ammaanka ay kala soo baxeen. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa dhalinyaradan beegsaday, waxaana jirtay kuwo kale oo la sheegay dhalinyaraha inay nafsadooda kala baxeen caasimadda. Lama oga sababta ay booliisku u beegsanayeen dhalinyarada ka qayb qaadatay barnaamijkii ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kuwaas oo kaga soo horjeedeen bandowga xilliga habeenka iyo weliba dilka iyo habdhaqanka xun ee askarta ay u geysanayaan dadka shacabka.
markii taliska booliisku ay soo saareen warqad lagu sheegay in xubnaha hubeysan ee lagu dhax qabtay dadka barnaamijka dhigayay ma aheyn dadkaasi ee waxa qiil loo sameeyay in la beegsado abaabulayaasha iyo dadka barnaamijkaas hor kacay ayaa lagu yiri qoraal waxa si hoose aan u helay macluumaadka sheegay in ciidamada booliisku ay beegsanayeen dhalinyarada hormuudku ahaa barnaamijkan waxana la sheegay in dhamaantood xabsiga loo taxabay dhalinyaradan ayaana ilaa hadda tirada la ogeyn laakiin booliisku waxa la sheegay in aad u kordhiyeen dhalinyarada ay beegsadeen oo loo xirxiray barnaamijkii ka dhacay caasimadda qabaha dambe warkina soo gaarnay Dawud yal channel-kan YouTube-ka xulashada ayaa helay warqad sir ah oo ka soo baxday madasha xisbiyada qaran kaas oo lagu sheecinayay xiriirka qarsoon ee Nisa iyo waliba Al-Shabaab ka dhaxaya gaar ahaan hoggaanka hay'adda warqadan oo soo baxday 19kii bishii April 2020 ayaa loo diray madaxda qaranka ee dowladda Soomaaliya waxana lagu sheecay xiriirka qarsoon ee hay'adda ka dhaxaysa iyo waliba in wada shaqeynta suurtagalka ay ka dhaxeyn karto hoggaamiyaha hay'addaasi Fahad Yasin iyo ururka Al-Shabaab warqada sirta oo helay ayaa waxay u qoreeyday sidan ku madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ku wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere ku xirraaliyaha qaranka madashu waxay qoraalka la wadaagaysaa madaxda kor ku xusan ee dhamaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan madasha xisbiyada qaran waxay aad ugu walaacsiin xogaha iyo warbixinada bariyahan soo batay ku saabsan xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhaxaya hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka ee Nisa iyo ururka argagixisada Al-Shabaab xogahaas oo dhaliyay shaki iyo cabsi ka dhex abuuray shacabka Soomaaliyeed madashu markii aragtay xogaha halista ku ah amniga iyo jiritaanka qaranka markay dib u eegtay dhacdooyinkii waaweynaa ee dalka ka dhacay sida dilkii gudoomiyaha gobolka ahna duqii caasimada Allahu naxariisay injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yuriso iyo mas'uuliyiin kale madashu markay u koorgashay hab dhaqanka hoggaanka hay'adda Nisa waxay ku qanacday xogahan in aan la dhayalsan haddaba si loo xoojiyo kalsoonida umadda Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ay ku qabaan hay'adda Nisa loogana saaro walwalka iyo walaaca taageerayaasha dowladda Soomaaliya madasha xisbiyada qaran waxay dalbanayaan koow in baaritaan madax bannaan oo degdeg ah lagu sameeyo weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir laba in xogaha la isla dhaxmaraya ee baraha bulshada ay ku aadan wada sheekaysiga taliyaasha labada aag ee nabadgelyada iyo Al-Shabaab in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo dhameystiran si xiriirka jira umadda Soomaaliyeedna lagu soo bandhigo saddex in warbaahinta iyo baraha bulshada rasmiga ah hay'adda Nisa aan loo isticmaalin meelo lagu fushido dana gaar ah laguna maray habaabay ra'yiga shacabka isla markaana lagu bombooniyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyadoo la eegayo danaha qaaska ah afar in hoggaanka hay'adda Nisa laga fogaayo siyaasiyiinta ku lugta leh ujeedooyinka siyaasadeed loona dhiibo farsamiyaqaano ku xeel dheer sirta sirdoonka amniga qaranka shan madashu waxay aad kaga xuntaa in ciidamada iyo saraakiisha hay'adda Nisa ay u carbisnaayeen nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka laga sifeeyay hay'adda hoggaankeedana gacanta loo geliyay shakhsiyaad leh ujeedooyin siyaasadeed taasoo keentay in hay'addu ay ka hawawdo shaqadii loo igbay ugu dambeyn madashu waxa ay cadeynaysaa in warqadii ku taariikhsaneed 17 bishii 4 2020 dowladda Soomaaliya ay ugu jawaabtay warbaahinta dalka Kenya in ay sarahan jawaab ku filan umada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha dawladda warqadan oo madasha xisbiyada qaran ay ku bahoobeen ilaa ay lix xisbi oo siyaasadeed oo ku wada ugu tunka weyn dalka ka jira ayaa soo baxday 19kii bishii 4 ee sanadkan 2020 waxaana loo diray madaxda qaranka ee dawladda ayadoo xubnaha madasha xisbiyada qaran ay ugu wal xoogin ka muujeen amaanka dalka iyo xiriirka qarsoon ee ka dhaxaya hay'adda Nisa iyo ururka Al-Shabaab hagaaga warbixintana ugu dambeysayeen eegi doonaaye isla macluumaad kale oo gaar ayaan helay imisa lacag iyo villa Soomaaliya ku bixisay dib u dhiska taalooyinka waliba goobaha kale ee sawirada madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhignaa waxa dib u hawl lagu sameeyay goobahii uu burburiyeen dadkii barnaamijka sabtidii barnaamijkii ka dhacay magaalada Muqdisho goobahaas oo meelo caara iyo sidoo kale sawirro madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa oo lagu dhajiyay goobo muhiim ah ku yaala caasimadda dhalinyaro la sheegay inay isxilqaameen ayaa la sheegay in ay ilaalinayaan ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa dib habeen ku sameeyay boorarka madaxweynaha ee la dhajiyay goobaha ay burburiyeen dadkii barnaamijka ka dhigayay magaalada Muqdisho kuwaas ku faraxsanaa waqtigaasi dabagal iyo baaritaan la sameeyay ayaa lagu ogaaday in qaar ka mid ah dhalinyarada ku hoolnaa hooshan dib u dhacirta ay ahaayeen dhalinyaro ay shaqaaleysiisay Villa Soomaaliya ayna qaateen lacago doolar kuwaas oo ku bixinayaysay madaxtooyada qaranka mashruucan hooshan ay sameeyeen koox agaasimiyaal oo ka tirsan Villa Soomaaliya ee waxaa lagu dallacay lacag
lagu qiyaasay inay gaarayso $20,000 ilaa $30,000 ka Mareykanka. Laba xoggan helayaa sheegaysa in lacag gaarayso $20,000 lagu dalacay qabashada hawshan, halka xogta kale aan helnay ay sheegayso in madaxtooyada qaranka ay gudbisay macluumaad ah in $15,000 lagu bixiyey dib u dhiska meelaha ay dadka baraanbaxyaasha ay burburiyeen oo ugu muhiimsanaa meelaha uu ku dhignaa sawirka madaxweynaha. Lacagtan ayaa isugu jirta mid loo bixiyey qaab oo ku saabsan hawshan lagu qabanayo iyo in dib loo siiyo waa in dib loo dhejiyo sawirada derbiyada iyo goobaha kale ee muhiimka uu ku dhignaa sawirka madaxweynaha. Arrintan ayaana u muuqata mid dowladda Soomaaliya ku mashquuleyso in boorarka madaxweynaha mar kale lagu dhejiyo dalka iyadoo dalka ay ka jirto shaqo la'aan baahsan iyo xanuunka COVID-19 uu dalku la daalaa dhacayo. Agaaga daawadeel warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta xulashadana waa hagaytaasi nabadgelyo.